shirkii golaha amni golaha hadlay oo maalintii shalay dawdaha furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isla markaana ka furay aqalka martida magaalada Kismaayo oo bishiiba hal mar la qabtay ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose iyadoona laga soo saaray warmuutiyad ka kooban 7 qodob waxaan ugu horeen saxaafadda la hadlay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madani Maxamed Sayid Aadan oo gabagabeeyay shirkii amniga golaha dowlad goboleedka Jubaland waa qaybna ka ahaayeen dhammaan xoogaga ka howlgala dowlad deegaanka Jubaland sida AMSOM sektorka 6aad sektorka 2aad iyo sektorka 3aad ee gobolka Gedo iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ee naga caawiya arrimaha amaanka shirkan oo bishiba hal mar la qabto isniinta maalinta isniinta bisha ugu horeysa wuxuu daba socday shirarkii hore loo qabtay ajendihiisana wuxuu ka koobnaa 7 qodob oo dhammaantood ku saabsan horumarinta ammaanka sida arkaysan shirka madaxweynaha furay madaxweynuhuna wuxuu ka bixiyey warbixin dheer oo xaaladda amniga iyo siyaasadda iyo bulsho ee dowlad goboleedka Jubaland wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in xoogagaanu ay la yimaadaan wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah iyagoo gudanaya waajibaadkooda ciidan dhammaanna waa la isku afkartay qodobadii laga dooday waxaana soo baxay warmurtiyeed ku saabsanaa gunaanadka shirkaas warmurtiyeedkaas aanu diyaar u ahayn inaanu saxaafadda la wadaagno maadaama arrimuhu ay iska yihiin arrimo ku taxluuqa ciidamada runtii waxyaalaha shirka diiradda lagu saaray kamid ahayd AMSOM deegaano fara badan bay joogaan sektorka 3aad wuxuu ka howlgalaa degmooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan sektorka 2aadna wuxuu ka howlgalaa deegaanka Koonfurta Gedo Ceelwaaq ilaa iyo Raaskanbooni sektorka 6aadna aagaanu ka howlgalaa ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ee booliska daraawishta iyo nabadsugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA qayb 43aad ayaa hadda hormuud ka ahaa barnaamijka ka socda dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee loogu dan leeyahay in Jubada dhexe lagu gaaro madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madani Maxamed Sayid Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha duqeymihii maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Kismaayo ugu dambeeyay ee naaga doolow goofa intaalla waxaa jiray ku dhacay meel shacab degan yahay qofna ku dhaawacmay dhalinyaro ah allaha caafiyo dadkiina argagax geliyey marka maadaama qaybta ama sektorka 2aad ee aagga ku shaqaleeya AMSOM oon ku tuhmiyeen inay diyaaradahaas lahaayeen ay joogeen waa laga wada hadlay waxaana lagu heshiiyey sida ugu macquulsan oo loo yareyn karo waxyeelada shacabka dhanka kale waxaa xarunta daawad lagu qabtay shir looga hadlayay arrimaha maamulka iyo maaraynta dhulalka Jubaland kaasoo shir guddoominaya madaxweyne ku xigeenka koobaad iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madani Maxamuud Sayid Aadan waxayna baaq u diyeen shacabka ku nool deegaanada Jubaland inay qaataan awaamirta ka soo baxa shirka intaasii kadib ayaa shirka markuu soo ilaalay waxa saxaafadda la hadlay wasiirka howlaha guud iyo gooreynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madani Shukri Weerax Kaariye waxaana lagu lafaguray sidii iyo qaacidadii loo adeegsan lahaa iyo tilaabooyinkii horey loogu sii socon lahaa iyadoo ilaa iyo haddeer ayna jirin cid naga gacan siisay barnaamijka isaga ee ay dowlad goboleedka Jubaland hoggaaminayso iyadoo raacaysa dikreetadii uu ku magacaabay gudigan heer dowlad goboleeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Maxamed Sheekh Maxamed Islaam marka kalfadhiga maanta aanu fariisanay waxaa diirada lagu saaray qaabkii iyo dariiqii la mari lahaa waxaa la isla qaatay in la bilaabo maanta 19 ilaa iyo 1 July in la sameeyo wacyigelin loo sameeyo bulshada oo ay sameeyso wasaaradda warfaafinta wasaaradda maxaa ku dhahdaa hawlaha guud wasaaradda beeraha iyo degmada Kismaayo oo duqu hormuud ka yahay taasoo lagu gaarsiinayo bulshada adeegan la wado iyo shuruucdan u baahan in la meel mariyo maxay macno ah shacabka u leeyihiin waxa weeye number 1 inaynu kala badbaadno oo shacabkeena kala badbaadino lahaansho la cadeeyo
dhulka hadheer laga hadlayaan waxa weyn dhulkii lahaa sharciyada dawladdi dhexe ee Soomaaliya intayna burburin dhulkii sharciyada lahaa ha ahaado guri ama ha ahaado dhul banaan in muddo 9 maalmood gudahood lagu sameeysto sharciyadaas Maxamed Geela Xasan Telefishinka Caalamiga Star magaalada Kismaayo